muddadaas 4 bilood ah oo Facebook gacanta ku hayeena waxa uu ku sameeynaayay baaris iyo dib u habayn ayuu ku mashquulsanaa xafiiska sida darteed waxa u soo baxay xafiiska xiyaabaha uu hanti dhawku u soo gudbiyay xafiiska xiraaliyaha guud ee qaranka in ay tihiin waxyaabo ay ka dhalan karaan faldambiyeed ayna ka dhasheen faldambiyeed faldambiyeedidaas oo ku xusan sida uu qabo sharcigu sharci number 5 soo baxay 1962 qodobka 241 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobka 250 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobka 251 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed qodobka 255 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed dhammaantoodna ka wada hadlaya ku xadgudub xatooyo xoolo dadweyne ku xadgudub awood xafiiseed ku danaysi shakhsiyadeed hawlo xafiis iyo diidid hawl qabasho xafiiseed sidoo kale waxa uu ku xadgudbay sharci number 317 ee asagana ah sharciga maaliyadda ee dalka sidoo kale wuxuu ku xadgudbay sharci number 34 ee asna soo baxay 1972 sidoo kale wuxuu sidaa darteed oo ah sharciga hanti dhowrka lagu dhisay sidaa darteed xafiisku markuu baaris ku sameeyay waxa uu cadaatay inay jiraan waxyaabaha uu soo gudbiyey iyo faldambiyeedyada lagu soo gudbiyey ee hanti dhowrka qaranka uu soo gudbiyey baaris kadibna xafiisku wuxuu u gudbiyey maxkamadda gobolka Banaadir oo ah maxkamadda awoodda u leh si sharciga loo horkeeno iyo haddana waxa la jiraa hay-adaha muxuu ahaa hay-sheeg fulinta sharciga sidii ay u dhaqangelin lahaayeen iyo hay-adaha la rabo in ay amraan muxuu ahaa hay-sheeg amarkaas maxkamadda inay fuliyaan ama amraan laga rabo sidaa darteed waxaan rabaa inaan u caddeeyo shacabka Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaanba waxa garabkayga taagan waa hanti dhowrka qaranka xafiiska xiraaliyaha guud iyo ku-xigeenka waa xiraaliyaha guud ee qaranka oo ah mas-uulkii kayskan gacanta ku hayay sidaa darteed waxaan rabnaa inaan sheegno siyaasadda xafiiska hanti dhowrka iyo midda xafiiska xiraaliyaha iyadoo aanay cidna ku xadgudbayn in ay agtooda marnaba aan dhici doonin in ay dhagaha ka furaystaan faldambiyeed sharci ah oo khuseeya musuqmaasuq.